qaar ka mid ah xisbiyada siyaasadeed ee ka jira dalka Soomaaliya ayaa eedeyn kulul u soo jeediyay dowladda Kenya faragelinta ay ku hayso arrimaha Soomaaliya. Waxay sidoo kale eedeyntaasi yana ay u soo jeediyeen siyaasiyiinta dowladda Kenya ay sheegeen inay la safan yihiin. Ismaaciil Aadan Bariise ayaa warkan magaalada Muqdisho nooga soo diray. Waxaa maanta magaalada Muqdisho shir jiraayeed ku yeeshay qaar ka mid ah xisbiyada siyaasadda dalka. Kulankan oo ahaa mid dhinacyo badan taabanaya ayaa waxaa diiradda lagu saaray madaxbanaanida Soomaaliya iyo xadgudubkii ay Kenya ku sameysay hawada Soomaaliya. Ugu horeenna waxaa madasha ka hadlay guddoomiyaha xisbiga midnimada jamhuuriga Cali Maxamed Nuux, isagoona saxaafadda u akhriyay ujeedka shirkan iyo warbixintii ka soo baxay. Qodobada soo socda: kow, xisbiyada siyaasadda Soomaaliya waxay cambaareynayaan daandaansiga iyo aflagaadada ay qaar ka mid ah madaxda Kenya ku hayaan dalka Soomaaliya, isla markaana waxay ku wargelinayaan danayayaasha iyo diblomaasiyiinta Soomaaliya in maanta ay khatar ku jirto madaxbanaanida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kadib markii ay caddaatay amar diido iyo faragelin cad oo ay sameeyeen qaar ka mid ah siyaasiyiinta Kenya. Labo, xisbiyada shirka maanta yeeshay waxay caddaynayaan in aysan habboonayn in laga aamuso faragelinta qaawan ee lagu hayo arrimaha Soomaaliya, isla markaana waxay dowladda Soomaaliya ugu baaqayaan in ay si degdeg ah jawaab uga bixiso faragelinta qaawan ee dowladda Kenya. Saddex, xisbiyada siyaasadda ee maanta kulanka yeeshay waxay soo jeedinayaan in si degdeg ah ay xukuumaddu ula timaado qorshe siyaasadeed oo uu dalku doorasho ku aado xalna laga gaaro isfahamwaaga siyaasadeed ee dalka ka jira, isla markaana xukuumaddu ay xisbiyada siyaasadda dalka ka qayb geliso wadatashiyada iyo arrimaha masiiriga ah ee dalka. Afar, xisbiyada ayaa sidoo kale waxay ka hadleen kulankii ka dhacay Kismaayo oo ay ku sheegeen in kulankaasi aanu ahayn mid u adeegaya ujeeddadii la isugu tagay iyo isu soo dhowaanshaha arrimaha Soomaaliya, shirkaasina uu ahaa mid u muuqday dab ololaya oo batrool lagu sii shubay. Shan, xisbiyada ayaa ugu baaqay madaxweynayaashii hore iyo siyaasiyiinta dalka ee shirkaas ka qayb galay in ay ku soo laabtaan xayndaabka siyaasadeed ee dastuuriga. Ugu dambeenna waxaa goobta ka hadlay Cabdullaahi Sheekh Xasan, guddoomiyaha xisbiga Midowga Nabadda, isagoona sheegay in dowladda Soomaaliya lagu fadhiyay jawaabti xadgudubkii ay sameysay dowladda Kenya. Ninkaa waxaa naga dhexeeyay oo afka Soomaaliga ku hadlay, wax kaloo naga dhexeeya ma jirto. Haddii cidaan uunsi aqaan uunsatana Kenya ugu horeysa, haddii hadda laga hadlayo nadaafad iyo iscarfin, hadda waxay la tahay aadan inuu ka hadlaba maaha inuu guri goob laga yaqan kama imaan. Haddii ay tahay oo declaration of war uu la jeedo in Kenya iyo Soomaaliya isdagaalaan, waxay la tahay waa un arrin isaga u gaar ah oo aanay muxuu ahaa af Soomaaliga uu ku hadlaa annaga aysan waxba naga bedelaynin. Wuxuu ku matalayay cadowga Soomaaliya uu ku matalayay anuu ka mid ahaa. Muhiimaddu waxay tahay marka dowladda Soomaaliya inay arrintaa ilaa hadda laftirkeedu aamusanantahay ka aamusan tahay, xisbiyadu inaanay ku faraxsanayn iyo shacabka Soomaaliyeedba. Kenya annaga waxay noo soo dhoofisaa sunay noo soo dhoofisaa $3 million ay ku qaadato habeenkii. Marka waxaan ka sugaynaa sida ku xusan war saxaafadeedka in ciidamadooda laga saaro, maadaama ay dhinaca diblomaasiyaddaba ay iyagu jabsheen borderka u yeelay. Hadda ciidanka hore wuxuu dhagmaya ciidan gumaysi. Ismaaciil Aadan Bariise, Soomaali Cable TV, magaalada Muqdisho.